بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنت وعنا ونكسن صاحب بيال ملك سو ادجوكتان يو سول بانضم غليسان وحد كسو دباتان برامجكا بندقك تضباتكا او حليادان وكاليسيتو اسا دوغا مقشان وربعين دستي waxaan idin kugu soo gudbinaa alaab barnaamijka qodobadii ugu waaweynaa ee todobaadkaasi dhacay. Hadaba todobaadkan qodobadan idin kugu yeenaa hadii waraaq qadaro waxa qayb ka noqonaya wasaaradda badaroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan looga hadlayo arrimaha shidaalka ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kulamo looga arinsanayay amaanka caasimadda ee Muqdisho oo iyadana lagu gudoomiyay isla magaalada ay degayso doontaan todobaadkan amarro dhowr ah laga soo saaray. Qodobadan kale waxa qayb ka noqonaya waan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijka inta aanu ku gudbi jirno waa degayso doontaan taan ra'iisul wasaaraha kuxigeenka dalka oo daahfuray mashruuc lagu taakuleenayo dadku ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada maamul goboleedyada dalka. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya oo barnaamijka bandhigga todobaadka aan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal arrin mucjiso ah oo lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii gabar yar oo dhalnayd maalmo lasoo dhigay qaybo ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijka bandhigga todobaadka ee warbaahinta City. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu haynaa ku soo dhawaada isagii waa intaas ka sii dheer. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. Hagaag soo noqod wanaagsan. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan shirka looga hadlayo badroolka. Kulankan waxa uu ahaa mid ay soo qaban qaabisay wasaaradda badroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen xubno kala duwan oo ka kala socday wasaaradda iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha aboodiisa la xakiyay Maxamed Xuseen Roble, hay'adaha kale iyagana caalamiga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan kuwa ku shaqada leh arrimaha shidaalka. Waa shir markaasi looga hadlayo arrinta deegaanka, istaraatiijiyadda markaasi ku aadan ka faa'iideysiga shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno kala duwan, iyadoona markii uu soo gabagabobay kadib uu warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabaha diiradda lagu saaray muhiimna uu u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda badroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Aan isugu nimid shir ay soo wada qabqaabiyeen wasaaradda badroolka iyo xafiiska agaasinka deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shirka oo looga hadlayay socon doona muddo 2 maalmood ah oo looga hadlayay 2 barnaamij oo kala duwan la soo bandhigayo, 2 dokumenti oo laga soo shaqeynayo ilaa iyo sanadkii 2020-kii, kuwaas oo quseeya maaragtay oil and gaska, sektorka oil and gaska dalka, environmentigiisa iyo waxyaabaha la midka ah, markii ama exploration kala sameynayo ama upstreamka laga shaqeynayo, dhammaan howlahaas oo dhan ayuu la xiriiray. Labadaas waxay kala ahaayeen, mid waxa waaye maaragtay strategic environment assessment oo maaragtay assessment lagu sameynayo strategiga looga shaqeyn doono oilka iyo gaaska maaragtay environmentigeeda, markii badda ama maaragtay xeebaha laga baarayo ama badda gudaheeda in laga baaro ay tahay, oo productionkaas maaragtay si fiican in looga shaqeeyo ay tahay. Runtii intii shaqadan aan ku dhex jirnay waxaa ka wada shaqeynayay wasaarado badan oo dowladda federaalka ka tirsan oo kala duwan, oo maaragtay mid walba dhinac ka soo galayay. Waxaa kaloo ka shaqeynayay maamulada gobollada member states-ka dalka maamul goboleedyada ka tirsan sida Puntland, Jubaland, Galmudug, Hirshabelle, South West iyo xataa Somaliland. Dhammaan howlahaas dhan oo la qabanayay waxay 2 dokumenti, midna wuxuu ahaa legal and policy environment oo asagana maaragtay la soo diyaariyey oo maaragtay muxuu ahaa looga shaqeynayay. Waxaana baseka lagu sameeyey strategic environment-ga looga shaqeynayay 3 basin oo ayaa maaragtay aad oo hadda ka horse lagu sameeyey assessment data laga sameeyey, ayaa haddana waxaa lagu sameynayaa environment assessment oo kala ahaa maaragtay basemanka kuwaad hobi basin iyo basinka kale oo ah maaragtay Qoryooli basin oo maaragtay ka bilowdo ilaa iyo Hirshabelle ilaa iyo South West iyo Banaadir intaba isku dhex jirto. Kan hobi basin uu soo gaaray ilaa Hirshabelle iyo Jub maaragtay Kismaayo basin asagana oo maaragtay Jubaland qaabilsan xataa South West asagana dhinac ka soo gaaray. Runtii shaqadaas waxay ahayd shaqo aad u adag, dad badana la interview gareeyay dhammaan sharciyada jiro iyo waxa dhanaa la isu keenay assessment-tigii, dokumentigii waa la diyaariyey, maanta dokumentigii ayaa la launch gareeyey.
markii la launch gareeyay maartay waxa maanta waxa markuu maanta waxa soo launch gareeyay LPR ka oo maartay policy and regulation ka maartay oo ku saabsan sharciga asaaga ah iyo birin waxa soo launch gareeyay insha Allah Julayra SCA ga oo asaga maartay environment assessment ka ku saabsan kadibna maartay waxay noqon doontaa in documentidaas implementation lagu sameeyo oo maartay hay'adaha ku shaqada la wadan ee shaqooyinka fidiyaan kulan degdeg ah ayaa la isugu yeeray laamaha maanka ee gobolka Banaadir kulankan waxa uu ahaa mid uu gudoominayay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir sareeyo guuto Farxaan Aadan Maxamuud Farxaan Qaroole kulanka waxa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa booliska ee gobolka Banaadir iyo laamaha amniga guud ee degmooyinka gobolku waxaa inta uu socday lagu lafaguray sidii loo kordhin lahaa howlgallada ciidamada ammaanka ay ka wadaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sidoo kale sidii kulankan uu u noqon lahaa mid joogto ah oo ay laamaha amnigu kaga tashadaan waxyaabaha maandooriyaha ah ee la soo geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo guud ahaanba qaybo ka mid ah gobolada dalka oo xilligan ay ka socdaan howlgallo looga hortagayo arrintaasi waxaa sidoo kale kulanka lagu soo hadal qaaday in dabagal dheeraad ah lagu sameeyo mootooyinka labada lugood ee loo yaqaano feekoonta kuwaasi oo la sheegay inay falal amni darro oo kala duwan loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulanka markii uu soo gabagabowey kadib oo waliba uu ahaa kulan albaabada ay u xirnaayeen waxa warbaahinta la hadlay taliga ku xigeenka ciidanka booliska isagu sheegay in arrintan ay ahayd mid looga gol lahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo xilligan ay ka socdaan howlgallo kala duwan sagaalka bisha saddexaad labada kun labaatan labada waxaa noo qabsoomay shirkii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir shirkani waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta guud waxaa goobjoog ahaa taliyaha hoggaanka howlaha iyo dhammaan saldhigyada taliyaasha saldhigyada qaybta guud iyo afar taliye qayb waxay ahaa ujeedadiisu dardargelinta howlaha sugidda amniga caasimadda oo maalmahan noo socday iyo in la iska wareysto caqabadihii intii howlgalku socday wixii naga halaabay iyo wixii noo fiicnaaday waxaa lagu wada hadlay oo lagu in la labolaabo howlgalka xoojinta amniga ah in la labolaabo xalli kala duwanne la qabto si gaar ah waxaa xoogga loo saaray dhacdooyinka ka dhaca wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay geysanayaan ilaalada mas-uuliyiinta kala duwan mar ay wadooyinka waxaa looga hadlay in dadka degan degmooyinka ee mas-uuliyiinta ah lagala hadlo ilaaladooda inay kontroolaan isla markaasina kii dambi gal sharciga hor keenaan sidoo kale ciidanka isticmaala wadada dheer FQE iyo Muqdisho oo iyagana cabasho badan ay ka taagnayd maalmahan cabashadiina waxaa lagala hadlay saraakiishii qusaysay oo maanta inta isugu yimid waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedelaan dhammaan waxaa sidoo kale aada xoogga loo saaray mukhaadaraadka oo maalmahan oo dhan maamul goolka Banaadir ciidanka booliska qaybta goolka Banaadir ay ka wada howlgalayeen oo kulamada gaargaar ah ay ka socdeen oo muxuu ahay loo diyaar garoobay ka howlgalka inta dhiman iyo dabajarka mukhaadaraadka mootooyinka ayaa xoogga la saaray oo dhaca lagu geysanayo magaalada Muqdisho mootooyinkaasi dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in mootooyinkooda ay u isticmaalaan mootooyinka ay u isticmaalaan inay noloshooda maxuu ahay iyo qodobkooda iyo biilkooda ay ka raadsadaan in loo adeegsado dhac iyo maxuu ahay afdub iyo wax lamida dhammaan bilihii lasoo dhaafa waxaa la qabtay 24 mooto oo lagu geystay dhac kala duwan
مشروع تاكولادا دادكو اي اباروهو ساميين وا مشروع لوغو تلقلي ان لوغو غرقارو دادكو نباتوين غلد بان حلقان كوو جهايا قيافو فربادان وكاترسان مامر قبالي ديدا دالكا سيدا كونفور قلبيت جوبالان قل مروكير شابالي يو سيدو كلبونتولان مامر قبال كبناد داد ادو فربادان ايا كو غلقوليا او دولايت كمغالادا مقدشو ديگان سينيا كواسي او كبارك عاي ابارو حوغان او كو رفتي ديگان دي ديگانايين dadka qaarkiis xoolahi ayaa ka dhamaaday halka kuwa kale ee ay u hareen inta yarna ay iyagu magaalooyinka la hoostageen hadaba si arintaasii looga jawaabo mashruucaas ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaan waana mashruuc wax badan lagu qabanayo dadku ay baro sameeyeen ee ka soo barakacay deegaanada dhowrka ah ee maamul goboleedyada dalka kulankan waxaa ka qayb galay isla markaana daahfuray ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Maadi Maxamed Guleed Qadar iyadana sidaasi oo kale halkaas kulamo ama hadallo kooban ay ka jeediyeen wasaaradda kuxigeenka dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Marwo Qadiijo Maxamed Diriye Boqor Salmaan taageerada joogtada ah mar walba ay musiibooyin dhacaan run ahaantii ay inaga gacan qabtaan inaga caawiyaan iyo dadaalka gudida abaaraha oo la'aantood aynaan gaadhin maanta halka aynu gaarsiisanahay wasiirka gargaarku een hormuud yahay xiriirinta wanaagsan ee gudida iyo bulshooyinka Soomaaliyeed baa sameeyeen oo wax badan ilaa hadda run ahaantii ka tartay tamarteena inoo eegayna inaan u jawaabno oo aynu gaarsiino dadaalkii loo baahnaa ee dadweynaha Soomaaliyeed ay saameysay abaaro xilli doorashada lagu jiraa waa run haddana inaga may mashquulinin in aan ka shaqeyno gurmadka abaaraha ee isku xirkaas shacabka Soomaaliyeed ganacsatada culimada diinka bulshada rayidka ee dawladda hay'adaha qaramada midoobay iyo dawladaha aynu saaxiib ka nahay oo Saudiga ugu horeeyo ayaa inoo suurtageliyay inaynu xakamayno abaaraha soo noqnoqda ee dhacay oo ilaa hadda ka duwan run ahaantii 2012 heerkii ay gaareen macaluusha ay u gudbeen xilligii roobaadka insha Allahu waa aynu soo dhow yahay awal hore March iyo wixii ka dambeeya hadda se isbeddelka cimilada ayaa saameyn ku leh in xilligi lagu talagalay jiray roobku yimaado laakiin Ilaahay waxa ka bariyeenaa inay inoo suurtoodo in aynu helno raxmada Alle oo roobku inoo do abaartuna inaga jabto taas umba ka feyn karta deeqda Ilaahay ayunba qof walba ka feyn karta inuu xaaladda kaga baxo haddana intii dadaalkeena waa isku tashanayna inagoo gacmaha isqabsanayna xiriirin joogta ah iyo wada shaqeyn leh ayaynu insha Allah kaga gudbi doonaa xaalada abaareed waa mahadsan tihiin ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in mashruucan inoo daahfuran yahay si rasmi ah waxaan dawladda Saudiga oo safiirku inagala joogo iyo hay'adda bin Salman labadaba aan ka codsanayaa inay kordhiyaan oo laban laaban dadaalkooda faa'iidada labaad ku jirta waxa weeye in dhaqaalihi uu taageerayo oo aan ahayn raashin laga keenay dibadda ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo bakhaarada iyo raashinka dalka laga soo saaro laga iibsanayo taasina dhaqaalaha wax ka taraysa hay'adaha kale qaramada midoobay iyo dawladaha aan saaxiibkanayn caawinaya kale waxaan ku dhiirigelin lahayn iyaga qudhooda sidaas inkastoo guddiga xubnaha ugu muhiimsan aan hawsha wadeen ka nahay haddana wasaarad gargaar ahaan imaareynta masiibooyinka oo qaybta guddiga ugu badan hawsheeda qabanaysay oo si dhowna ula socota xaaladaha bini'aadanimo ee ka soo cusboonaanaya een dalkeena oo galaafanaysa nolosha dad iyo dunyo aad u farabadan maadaama markasta aan la socno xarunta weyn ee kadigista qatraha masiibooyinka abaartu waxay saameysay inta ugu badan gobolada dalka ama dhammaantood inta aan gobolka Banaadir ahayn gobolka Banaadirna wuxuu la qirqirayaa maadaama dadkiiba ay ka soo barakacayaan meelihii ay ku sugnaayeen miyi magaalo uu soo gaartay gobolka Banaadir laftirkiisa barakacas dadka saameeyay ee goobaha qaar ka soo barakacay xilligan adag cid walba
oo gacan naga siisa xaaladahan bini aadanimo oo aan ku jirno oo nagu taageerta sidii dadkeena loo u gargaari lahaa ilaahay baa gargaar leh waan uga mahadcelinaynaa maantana waxaan u kala joogna Saudi Arabia oo safiirta iyo muassasada keen Salmaan ay halkan inoo fadhiyaan oo aan ku joogno in mashruucaas maanta aan ka wada hadlayno oo halkan warbixintiisa aad ka dhageysanayseen. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha Shacbaan waa labo sanadkii Hijriyada 1443. Dhanka kale, miilaadigana waa 5 bishii Maars 2022. Waxaa la daahfurayaa marka muassasada Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka bini'aadanimo mashruuc cunto qaybin oo loogu talagalay 42,364 qoys oo ku dhaqan guud ahaan dalka. Waxaan rajaynayaa in ay gaari doonto dadka ugu mudan annaga oo siddex marayna dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sidii aan horey biyo dhaamintii iyo sahaydii hore aan soo gaartay aan u gaarsiinay. Mudane ra-iisul wasaare ku xigeen xaaladahan annaga bini'aadanimo ee dalka kusoo kordhaya iyo duruufaha adag. Bisha soonka waa bilaha inta badan loogu isticmaal badan yahay hilibka qaybihiisa kala duwan. Magaalada Muqdisho toddobaadkan waxaa laga waayay maalin qura hilibka geela oo in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay si badan amaba si weyn ay u isticmaalaan. Suuqyada qaybo ka mid ah ayaa la sheegay in laga waayay ganacsatada iyo dadkii macaamiisha ahaa ee iyagu subax walba halkaasi markaas hilibka ka qaadan jiray ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay mid caqabad ku ah guud ahaanba suuqyada waaweyn ee gobollada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba dadkii markaasi iyagu hilibku waayay halkaasi maalin, dhibaatadii ay dareemeen iyo haddii maalin kale ay waayaan ama maalmo kasii dambeeya ay noqon karto in dadku xitaa ay isku kacaan. Sidaas oo kalena waxaa ka hadlaya dhinaca iyo sidoo kale dadka ganacsatada ah ee loo yaqaano kabaanleyda oo iyaguna tilmaamay in dadku hadda ay ka cabanayaan in hilibkii uu sare u kacay islamarkaana meelo ka mid ah suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo qaarkood laga waayay. Anaga inaan saaka hadda isku dhacno macaamiil badana hadda saaka xanaaqday oo shalay geel $4 laga sii shalay, maantana $6 la qofka hal bari gudahood in $2 kor oo u kaco xoogaa way ku adkaatay. Marka asal ayagoo ka sheeganaya maciishada caadiga ee quudul daruuriga sida saliidda iyo burkii oo kor u kacay, haddana hilibkii geelaa sii kacay, marka cabasho badan ay ka keeneen. Wallaahi horta maanta waxaa si fiican loo isticmaalay lo'da, ariga xataa kuma dhahay. Lo'da maanta waxaa la soo qalay, hore waxaa la qali jiray 120 neef gobolka Banaadir lagu qali jiray, maanta waxaa la qalay 280 neef oo lo'ah. 280 neef oo lo'ah hadda waxba kama yaalin. Lo'da si fiican loo isticmaalay. Geela badnaan jiray isticmaalka, geela maadaama la waayay lo'da si fiican loo isticmaalay maanta. Hilibka lo'da maqaayooyinka arrin ku fiicna. Waxay rabaan hilib suqaar laga dhigo, hilib buskeeti laga dhigo, iyo hilib koostaata laga dhigay rabaan. Marka sidaas darteed lo'da si fiican loo qaadsaa. Dhaqaale hoos u dhac shaqaalihii uu kala kulmay, ninka xoolaha qalaayo kala kulmay, midka soo qaadaya dhaqaale xumo ku dhacay, midka gadaaya asiga wax ka sii raadinaya. Marka adiga geel aad keensata nin aan kaa gadanay wax ka sii raadinaya, kaasta dhaqaale xumo ku dhacay. Marka dhaqaale xumo dad badan ay saameynaysaa, marka anaga kaliya ma. Horta madaxda gobolka Banaadir ka taliso iyo guddiga kabaanleyda intaasoo dhan waxaan u jeedinaa in dalaalleyda ay annaga waxay noogu gadi jireen oo markii horeba ay 200,000 aan u ogoleen 200,000 inay naga qaadaan si aan wixii kor ay u kicin oo si normal lagu wado. Marka baaqaas aan u dirayaa gadoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan bulshada rayidka, dad kasta oo wax ka geysan karo in la kala qabto ganacsatada waaweyn iyo dulaaleyda. Hilibka geelka suuxdaan wax aan oleyaab nas naqday. Hilibkan geelka waxaan qaadan jirnay awal $5 qaadaheen hashi kiilo.
halkii kiilo waxaan ku qaadanayna $5 haddana oo fi aan haddii $8 aan ku soo gadnay allora $8 ummadii dhamaan bi aan dan mu ah inay gadato ariri aan qabnaa dadkii oo isgagal waayeen waxaan dheena bilaayda naga dhaafa dadkii dhamaantood macnaa waxa way cagaar iyo waxaas ay koostay gateen ee ku nay kalgateen anaga hilibkii ma ka maaragno haleeshii nadiif naqda geelkii aan la keenay ma ka maarmi karno hata nus daqiiqo ma ka maarmi karno geelkii aan la soo fasaxo haleeshii aan la daneeyo ee ma waxa uu marayaa walaal 180 uu marayaa keen boqor waxa uu ahay 100 meel soo ah dawladda waxaan ka cusaynaa dawladda haddii waxay haasabo ma jira ba maxaa jira dhe waaba la fooday waayaa fooda jira sababtu waa way fooda waa ku dhoya fooda aan dawladda lagu rabin waay lagu xumeenaa waa wax kale ma jira horta geel waxaa la soo gadaa sabti iyo arbaca la soo gadaa oo suuqyada Muqdisho sidoo kale aan la soo gadaa iyo suuqa Andeya marka shalay horta wax geela lama keenin calan dhig lama keenin waxa hadda arkay suuq yaalo waa wax magaalada ee laga keenay dhankaasi af gooyay qaarkiis xataa ilb waxa yaalo lo iyo ari lo u badan oo magaalada isku joogto marka geel inta badan waxa ay is afar qasho qofays waxaan la keenay af gooyay laakiin marka sababtu waxaan dhigi karnaa shalay geeli oo la soo gadan lahayd waxa soo dhaceen nimanka badroniga xoola soo gato iyo kuwa dalaaleeda waxay bixiyeen 200 shan Soomaali hada maxaa la dhigay ayaga 300 ka dhigan maxay ilaahay isbuucan lama keenin oo berino waa ahad berino waa isniin talaado adan arbaco u dhaceen oo geel oo la soo safay shaqaaqo ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dawlad goboleedka Galmudug kaasi oo u dhaxeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale milishiyaad hubaysan oo la sheegay inay taabacsan yihiin ciidamada hubaysan ee Ahlus Sunna wal Jamaaca ee taageersan Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagana ku sugan deegaan lagu magacaabo Bohol oo ku yaala isla gobolka Galgaduud sida askari oo ka tirsan ciidanka komandoska gorgor ayaa la sheegay in dil loogu geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb waxaase war ka soo saaray taliska booliska ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta dawlad goboleedka Galmudug iyagoo waliba tilmaamay in qori aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada waxaana sidaasi oo kale ay sheegeen inay wax badan ka qaban doonaan amni darrada mararka qaarkood ka dhacda gudaha magaalada Dhuusamareeb taliyaha nabad sugidda caasimadda ee agaasimaha wasaaradda amniga waxaan rabnaa inaan ka warbixiyo dhacdadii maantay meeshan ka dhacday waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun waxay wax ku gaareen oo maaragtay ku waxyeelooba ku dhintay laba askari oo ciidamada dawladda ka mid ah waxaan leenahay ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto waxay ahaayeen mujaahidiintii qaranka dalkan iyo dadkan difaacayay deegaanada Galmudug ay u soo dirtay dawladda waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxariisto waxa uu wax gaarsiiyay ayagoo ka yimid furmaha cadawga ay kula dagaalamayeen wadooyinka ugu dambeeyay kooxa burcad ah burcad diimeed oo qowleysata oo magaca diinta ku qaraabta sida argagixisada Al-Shabaab ayagoo dee shacabkooda ku dhex jira ayay kooxahaas maaragtay qowleysatada burcadda oo diinta ku qaraabta oo magaalada caasimadda ku soo galay si dhumaalaysiya ayaa wax gaarsiiyay waxaad u jeedaan diinta ay sheeganayaan inay maaragtay waxba kama jiraanta iyo abtirsisanada ay ku abtirsanayaan sunna wal jamaaca sunna wal jamaaca dadka ummadda soomaaliyeed muslimiinta ah raallina kama ahan in maaragtay dhiigga islaamka la daadiyo dadka wax ku oolka oo difaacaya qaranka na in la dilo raalli kama ahan diinta islaamka meelna uguma soo aruurto waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda Galmudug inay ku baraarugto qatarta maaragtay ay wadaan kooxahaas sheegta sunna wal jamaaco waxaan leenahay unugu digaynaa ilmihiina ka reebta waad u jeedaan waa qatar waa argagixisada Al-Shabaab oo kale waxay ka sameynayaan magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waad u jeedaan dhibaatada ay ka geysteen maanta iyo waa argagixisnimo ma aha wax diinta islaamka madqal ku leh ma ahan maaragtay iisay sharciga wax maaragtay ku wanaagsan iyo amniga minna waxaan ugu digaynaa ummadda Soomaaliyeed qaasatan reer Galmudug inay maaragtay
arintaas ilmahooda iyo ehelkooda inay ka reebtaan inaysan diin wadin inaysan maaragtay islaanimo ku shaqeynayn in maaragtay magaca ay ku qaraabanayaan uu yahay been uu yahay ficilka waad arkaysan ay sameeyeen ay sameynayaan ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri xaqa iyo baadilka isku darinina waxay isku dareen xaqii iyo baadilkii waxay sheeganayaan diin waxayna sameynayaan wax diinta islaamka ay ka soo horjeedo waxaanugu tacsiyeynayaa ciidamadii meeshaas maanta askarti ku shahiiday oo gacanta ka xaq daran ay dishay oo ayagoo furunta ka soo baxay oo magaalada u soo danaystay ma aragtay dhibkaas loo geystay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna geeyo kooxihii falkaas sameeyana insha allahu tacaala waxaan maaragtay la tiigsan doonaa sharciga waxaana soo saaraynaa maaragtay cadaaladan horkeeni doonaa insha allahu tacaala hadduu ilaahay yiraahdo annagoo ka duuleyna amarkii wasaaradda amniga ee ahay in aan magaalada caasimadda lagu dhex wada karin hub aan sharciyaysnayn ama aan ahayn midka ammaanka loogu adeegayo ay wataan hay-adaha amniga maanta oo bishu tahay toddoba waxaan ogeysiinaynaa dignin ugu diraynaa deegaanada ee galmiga caasimadda dhuusamo reeb inaan lagu dhexaysan karin hub sharci daraa guri kasta oo uu ku jiro iyo goob ganacsi oo uu ku jirona waa ka daba tegaynaa qofkii loo arko in maaragtay ay nadiif tahay oo ay ku ilaalsanayso nafteeda iyo maalkeeda wasaaradda amniga ha ka soo sharciyeysato hawl tagto ayada ha kala xiriirto hub waxaa maaragtay in la sito oo sharciyey kara wasaaradda amniga annagoo amarkeedii fulinayna laga bilaabo 12-ka bisha hub sharci darro ah lalama soo geli karo magaalada lagumana dhexaysan karo intaasaan rabnaa inaan uga digno kooxahaas maaragtay dhiigga ummadda soomaaliyeed oo muslimiinta caadaystay in ay daadiyaan waxaan uga digaynaa inay ilmahooda ka reebtaan ehelkooda ka reebtaan meel looga soo wada jeesto dowladda maaragtay la gacan siiyo wax aan dowladnimo ahayn horumar lagu gaari maa qabiil iyo urur iyo maaragtaa iisha koox gaar ah waxba waa lagu qabo waaye waxba waa lagu qabo waaye waxaan leenahay dowladda ha la xoojiyo dowladda ha loo dhagalnuglaado dowladda ha la garab istaago haddaan dowladnima jirin wax jiraya ma laha ciddii wax laga hayo oo wax sheeganaysaa waa inay sharciga timaada sharciga wuxuu qabanaya cidcid ku duuli karta iyo cidcid maaragta beegsan karta midna ma jirto sharcigaas ayaa dadka lagu kala saaraa haddii wax lagaa hayo sharciga imaago qaybihii dambe barnaamijkeenna ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal guddaan intaas ayaa jeclan ku hakiyo anigoo cumar guuxa ayaa barnaamijka soo saaray halkan idin kala socodsiinaya toddobaad walbana waxaan idin kugu soo gudbin doonaa qodobadii ugu waaweynaa ee markaasi toddobaadkaasi ugu xiisaha badnaa ee dhacay toddobaadkanna iyo qodobadii aad ku dhegaysateen ayaan markaasi idin kugu talagalnay guddaan intaas ayaan jeclan inaan ku hakiyo barnaamijkii bandhigga toddobaadka anigoo cumar guuxa soo saaray alaab halkan idin kala socodsiiyay dhanka farsamada iyo kaamirada saaxiibkii abshir cabdi ac ayaa ka qaabaynayay nabadgelyo waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya